habeenkii xalay wax magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay barbaarinta ubadka qurxoon oo ay qortay qoraa Safiya Maxamed Faarax Bande munaasabad siyaasadeed loo soo agaasimiyo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxa ka soo qayb galay siyaasiyiin abwaano iyo qoraayo waxaana dhamaantood soo dhaweeyeen buugan oo ay sheegeen inuu yahay muhiim ugu horeyna waxa halkaasii hadallo kooban ka jeediyay qaar kamid ah qoraayadii iyo masuuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabada waxaana kamid ah Saciid Maxamuud Gaheer Amal Gidin iyo Cali Coomey waxaana dhamaantood sheegeen in mawduuca uu ka hadlaya buugan uu yahay mid aad u muhiim ah 25 qaybood ee buugu ka kooban yahay waxa laba qaybood laba arrimood ba ugu muhiimsan mid waa cilmi baaris ay sameeyay Safiyi oo mawduucan barbaarinta carruurta ay ku sameeyso aqoon ahaan ayaa ka muuqata talabaade kale waxa weeyaan waxa ka muuqda way aragnimo say hore u sheegeen qorayaashii hore maadaama hooyo 7 carruur la tahay way aragnimadeedii baa ku jirta marka waxa ugu qiimaha badan marka la eegayo sheega waan amba aqoonna ka muuqata way aragnimaha ay ka muuqata marka labadii arrimood ee loo baahnaa buuga way ka muuqdaan hal fariin ban idin siinaya oo ah in aad qoraaga dhiirigelisaan buugiisa iibsataan hawl baaqashay buugan waqti baa galay wax meel laga soo minguuriyay ama koobi aan basti ku yimid ma aha waxaan ku bogaadinayaa qoraaga mawduuca fiican ee ummadda anfacaya ee jihaynta ah ee tilmaamida ah ee ay wax ka qortay waalidiintana de waxyaabaha loogu duceeyo waxa ka mid ah sida fiican ubadkooda ay u koriyaan وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا انتاسان كسو كوغيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته hal qodob ku jira runtii aan aad ugu bogay oo ah waalidnimada wax la bartaa marka dhamaanteen waxaan sawarnaa riyooyin qurux badan oo ay kamid yihiin inaan dhalno ubad daliya dad baanfaca ama in qofku ku riyoodo in ilmihiisa muxuu meel sare gaadho laakiin qaabkii loo mari lahaa ama sidii ilmaha looga dhigay la ilma najaxa oo qeyrkii wax la qaybsada runtii isma taxaloojino waynu guursanaadeen waxaan ku dhaxdhacnaa nolol la inaan aqoon badan u lahayn gabadhan buugu qortay 7 ciyaar leeday wax barasho diyaarsan master ba diyaarinaysa ku saabsan tarbiyada carruurta iyo dhiirigelinta binaadka xeebnaasa een reer beeleedo wadarkaysa buugaas ay qortay buugu qorisuusna sidiisa horta hawl yar maaha inagana dumarkii wax laga yaabo qofka wadankiisa ka jooga marka uu gabadho carruur yeelato in ay wax qortay iska daay hataa carruurta kale haleelay wadiba bal qof run ahaantii halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqayaa Safiya oo aqoonteedii isugu geysay inay ka hadasho mowduuc aad muhiim u ah waxa weeyaan aasaaskii run ahaantii markay naagnana aasaaskii nolosha ah geestoodana waxa igu halkaas hadallo kooban ka soo jeediyay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ah ee Ucid iyo xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Ucid iyo waliba sidoo kale masuuliyiin kale waxaana dhamaantood ka marakaceen in buugan uu yahay buug aad u muhiim ah oo wax badan ka anfici doona waalidiinta maadaama barbaarinta ubadku ay tahay shay aad u muhiim ah baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo وأنا همبلينا قراءة قراءة صفية وحلي همبليو بوك ونكسم بتابتي وحوضن كوبا هي بتابتي هول أدمه ما بتابتي ما نخرب بوك جودي سلكيسة مرهدي أي هوان أبد بربارس قرتي وأقارن أوله سدوك لنا بربارسي تعب كاي جلسي inay hablaheedu ku dhiiradaan marka hore wax qorista oo ay hore u socdaan way waliba kuwa qoyska iyo reeraha yeeshay ee khibradda ay ku dhiiradaan way waxyaalaha muhiimka ah ee bulshada u faa'iideynaya qoraan rag iyo dumarba waa muhiim runtii qoraalka lagu dhiirado aqoonta aragteen wixii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxigiisa ku yimi mooyaan waxa kale waa khibrad iyo tajaarib la ururiyay waa tijaabooyin أما التجارب لورورية يخبرد لورورية أو يسقطيه يحلول يعني حلال لورورية يأفكار ضد عوريان ولورورية ويا خبرة داسة كدالة ليسا خبرة دا قونات أي هؤلاء نوليهين أي كبر بارين يا نرنتي وخبرة يوتيبين كران شيلال كله وخبرة يوتيبين كران دديو كله. وقدام بينتي واحد دون هالكاسي كهذا الشيء وخد كإنترنت كقصة شيء قراءة بوجا صفية محمد فارح باندي وحنا كل راتي وحيابها كل اللي إني بوجن قرط كهذا يبربارين توبتك ليبان عثمان علي تلفزيون كريال هرجيسا.